cagtay maryaan saddex magaalo oo horay loo tagin laakiin qawaarijta horay u joogeen ka carareen qawaarijta hadda meel joogto ma jirto markay wax dhacaan ba cid ka dambaysay soo qabanay in la yiraa fiicnado oo imaamada lay ku tuuro ana dad badan soo qabalay walaal xasaarad xataa iga micrisay marka aad iyo aad idin salaama maalinteedii wacnaad.